نفل عالي ناس وين وردو قاهقو دعف قبارة قاعونه. اوكي ماشي تعرفين انتو هرتا كل الناس وين كل الناس وين وحواي ليل بليل وحواي ما يموت ماشي هس حبدا سوحي كتكتي هو بيهس ان لولك هوس مراي وحوكو دعاي نيكا ليرا سيكي اس اساقا حوو موقال وين موتي مارك سيكي حبدا سوكو دعاي ساقو سوى جوابتان اركينا ان شاء الله تيا هوب كي لشيك ايو بدا هوس مراي هرتا مارك كوغو هوري ادال وغورفتي. Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. بسم الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليه كحر يوتيوب قناه كي فيس بيج كي واللي بقفل بفيديو وان غاردمنت كل جديد الكين سومالي وين قفل بو فيديو وان غارو وحال ديكو سو دوينا غعم فرن قلبي سافيه يا ولاد الدين هلا ان شاء الله ودي لادمو ان عا وحان دي ودا فيديو runti video aan ma aha noocyada aad iga barateen waligaa ma aragteen adigoo his reaction ka sameeyay in dhahay heestan waxaan ku fiicanta iyo waxaan ku xunta een inta ma dhigi doona insha Allah hadii laadmo laakiin hees ayaan caawo insha Allah hadii laadmo isla arki doona reaction kama sameeynaayo gooni iyo kuma sii dheereenaayo laakiin insha Allah hadii laadmo micnooyin badan oo aniga umada aan uga bixin heesta oo aniga iga baxay ayaa jira oo aad arki doontaan insha Allah hadii laadmo een waana isla arki doona bin al karim heestu waxa heestay ay dhawaan soo qaadeen saacada kor ay soo qaadeen ahmed jibiye iyo nin la yiraahdo ilkacse oo ay qolooyin kale ka soo horjeeday weerar ay runtii ku yihiin runtii arrintu meel xun ayay maraysaa social media meel dadka qaar waxay leeyihiin sii wada dagaalka sii wada laakiin waxaad ogeyn inay calaashaan raggan meel xun ay ku wadaan sheekada dagaalka afka ah badanku wuxuu ahaay dagaalka dumarka ayuu ahaay gabdhaha afka iska dagaal jiray maantana is ahaan jiray rag waxay ahaayeen qab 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 kadibna waa kala tagi jiray Soomaa dagaalka rag wuxuu ahaay gacanta kadibna waa laga heshiin jiray ama meesha lagu kala tagi jiray waliba rag waxay maamaha u leeyihiin rag waliba ragga Soomaaliyeed dagaalku waa kan horaa la yiraahdaa marka horaa la isqabto waa la isdagaalay waa la kala tagi jiray laakiin kan waa hadal maalin kasta la wado war afka dagaalka afku ما هن دجالك رجع ما بروت هيست أنا سلا أرمن إن شاء الله دي لأنه هيست وان واتي ودم بيسة دجال كان دجال كان مسلسل واتي ودم بيسة تنو أنا سلا أرمن نورت حرتي سيارت كوبلابي وحور حرتي دي واكن حرتي سيو مركا رنت وحورا إنه هرتده كي واكن واتشوجا ود ماشة كوضع بهاشة إلا صدق مال سوهم فريست موتة يلقاس meel soo mid fariisto oo youtube kama hadlo tiktok kama hadlo tiktok live mararka qaar uu soo galaa laakiin xirtiisi kale ee afmaalka aheed uu leeyahay kaalaya meesha waxa waaye yaan looga badin meesha kooda bismillaahi raxmaani raxiim ilaahay gantaaladaada naga baxsho gantaalada badda hoos mara iyo ku dhulka hoos mara baa darawalka ka tahay ee buuba ilaahay naga baxsho subhanallah een ciyaal geedo horti kulli buu arag ka soo horjeeday CK iyo Liil Baliil hadda inta ayagu u jeeda een laakiin midan meesha raba inaan baraarujiyo wuxuu leeyahay kuwa dumarkeena caadi dhaafa dumarka caadi ka dhaafa meeshaan cid dumar u hiilinaysa gabar u hiilinaysa hadii lagugu orkacsala waa lagu orkacsana un adig in taageero lagaaga raadiyo ma ogiye cid dumar u hiilinaysa ay ma jirto raggan laba mid waaye ama social media lagu kala kacsanayaa inkastoo social media ku kala kacsa ay dhaafto hadda qabiil caay ay marayso ama macnaan dagaal hoosaada jiro dagaal ragga ka dhexeeyo hoose ayaa jiro aw bukeyska hadda maba idinka hayne bukeyski iyo dagaalkii maba idinka hayne waxaa jira okay meesha taa rabaa inaan tuu horta kullinaas weynu waxa waaye liil baliil waxba ma haymud meeshaas xabadaas waxay ku tagtay hoobiyahaas een dhulka hoos maray wuxuu ku dhacay ninka la yiraahdo CK isaga xogo muqaal weyn mugti marka CK xabadaas kugu dhacday isaga soo jawaabtan arkayna insha Allah tii hubkii la sheegayo badda hoos maray horta marka kugu horeeyada lagu dhuftay
وهذا الموت بلغ عند داسنا وحبا كجرا انو سمشي غا هدا ان غير غوني هالو سودا عدي فهمت فهمتي انو هدا ما فاهمين ان شاء الله ديرن اوكي لما كان شخص يسكم يقانين ولي قلنا اسمه دقالين وهذا فير اما حبط اما وحكا لسكوه ميمانين هذا نقلك عسوحو ليه ولي قي ايان ميت كا يكدر تريد شري رير حاجي انا هاي دومبري وحبو شاك سوما ان محوجي ده مرك اللي لما كان حرا يسكم دقالين هذا نوحو ليه ميت كا يكدر تريد شري كما مرنا بهاشي قبيالة دي حميت كما مرنا بهاشي لو ما أويا كلمة كسعودا. لو ما أويا نوالي قان صوما. وعدتك أو inferior كان عدتك قارن أقول الموت. لكن كفرت لو ما أويا وحنا عدتك عدتك واحد هان أنا ومرة هم أنا عام سنين. عدتك علشان ده ما أنت ديشود وحكوسة ميسان. عندنا حكوسة راعني إنه دي كيس وصن أو أنا عندنا ترسنين علشان. أو حلقي قبيلة ساعات كوك عصناين حتى وحلو استقبال الجري قبيلة دي ريار عدتك سوتشيد. دولة دو مركي خوب صوص عرام حوري سحرها يميلا عدد كنت تجين ايو بدا يوحاتي كنت تجابي يعني انو نوحان كنت تجابي يعني انك دو مرك عاية هديبا ننكو كبر عاية خوب كوعولو ساساقان كنت تجابي يو ليه هاي واي هاي وان قرن ني ننك ساحيب كان اللي يرى إلك عصو أذيك هو محادث كنت جابي سو أذيك وحي وحلا وريجي وحلا هاي بدك لا هيست هذا وابو هذا وضعونه أنا وادقي سنة أنا لكن استاذ يكون يكيم مقدشي وحي مكررت برجع ذو محادث كو محادث كنت جابيني أذو هو كم أذو ما مستوجني سا نوكلير كواي قوم دانو تبدل في حرت الداد شيء. حرت الداد شيء. عادي قاعد تجرو عكارة كجيرة. بيكو طاي بيكو كفن. أوكي أوكي قوم دانو تبدل في. عكارة ديجا كار مكي عنه. دايم كي قوما كشوفريا. علي بحسي أي أكتو بكرو. قف يهضو بقى تبكو أنا. هذا الكاري سيد لو باخذ مركب مغلول يعني. معناه وكعود معانا وكعود كالي سوق فانا مبت وكعود وين وكقطر سنة عود اللي باحن لي أدينا وعود كا عود يعني يورد واي أي كذي قنطة هيستوا وأنت سمعت تاكو رقان سن عيب وادي رجل لو مر رقان صدا احمد جيو واكو رقان سن شيخ كلوانيو كدا كدا اكو رقان سن رقي أوكي ماشي عسى أيضا وحكة لا هدي دقن دي قف ما يعيشه ومطبن ومعناه محل الله ملك سجيدة إن تقال له ذو قلوين كان إنه سن قبيل ك مرنين عند دين شيء جاي مكت إن هدي دقن تضع إسكاله تضن وملك تجا هدي دقن هدي اللقى حمانت وحواي ووحجونية أما معناه محل الشروع أما
qaabay isku maamulaan ha ahaato ama qaabay ayagu u arkaan adduunyada kale ha ahaato oo ummadu leedahay ama dad gooni oo gruub ay leeyihiin. Marka macnuhu waxay ka dhigantaa dad wuxuu ku socdaa ninkaan dalad guud uu ku socdaa maahane, uma socdo shaqsi, uma socdo hiddo iyo dhaqan ayaad leedihiin uu leeyahay. Dhaqanku qof ma yeesho, weliba dhaqanku wuxuu noqon karaa qofka, mararka qaar waxaa la dhihi karaa qofka iyo sida uu dhaqmo, laakiin hiddo markaad tiraahdo waa wax kale. Hiddo waa wax laga keenay meel fog. Gabadha waa la hiddo raacaa, soo lamira maxaa loo hiddo raacaa? Hooyadeed, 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 aabaheed, aabihiis, aabihiis, meeshay ka timid, reerkeeda waa. Marka ninkaanu hiddo iyo dhaqan wuxuu ujeedaa qolo gooni ku socdaa. Okay, waa nimankan meesha sheekadoodu meeshay gaartaan arkeyna insha allah hadii laadmo. Ana hadda kadib waa kusoo biiray qaybta reactionka insha allah hadii laadmo. Hadii aad ka heshay reactionkan bal iisa sheeg waxaad tiraa wad hadii kaana nagataaniyo waxma wax si fiican mataqaanida videoskaaga kale iyo fiisooyinkaaga isaga laabadhaa. Insha allah hadii laadmo waxaan isku day doonaa inaan videoskan soo badiyo. هدي لها إدمو هدات كاش إن شاء الله هدي لها إدمو تشانل تسا سبسكرايب كريا لا كريا بإذن الله الكريم خير بانين دافي وإنو تقال كلابات إلا تقال كو أف أمبو نقض موتا وح منقو ما أهن معنا محل كي رقا ما أهن كي دمر كتقال روم دقال دمر هذي وضع رقان. أوكي من نوغو عني قدل نيرس وما لدو حارو إنا هلمي دو قد ديكو قبيالة دي سكيل عليا وراه وحاجر تقان كها يو آن آدو قبتي رنتي مدحويني هوري سوماليا محمد عبد الله فرماجو wuxuu yiri mar uu ka hadlayay nin ay isku reer yihiin oo ugu yimid Karbahaare ugu yimid oo u tegay markuu ra-iisul wasaare ahaa Muqdisho u tegay uu yimid oo xabada ku taalay oo inuu ka daaweeyo uu rabay ayaa wuxuu yiri anoo xafiiskayga joogaa nin kale u yimid yiri nin kale u yimid oo reer Waqooyi meesha joogay markaasuu yiri warii waran rag is yaqaano saraakiisha hore isla ahayn waraa fiicano ninkan in adeerkay aanu yimid inuu daaweeyo ninkan in adeernimaha ugu teginuu yiri marka hadaa ninkan in adeernimo ugu tagto aad tiraahdo in adeerkay daaweyo hadaad tiraahdo kuma daaweynayo yiri waa islamarkii albaabka ka ridayaa laakiin waxaa tiraa soomaalinimo askari horaan ahay warnio sidaasaan rabaa in laigu daaweeyo isagoon siday dhihiin ugu tegay sidii macnaha maxaa lalahay ugu ogolaada daaweyntiisii wixiisii markaasuu sheekadii uga sheekeeyey wuxuu yiri ninaa banaanka isku aragnay sidaasuuna ugu yiri uu iga kaa waramay inaad nin soomaalidu ku weyn tahay soomaalinimadu ku weyn tahay inaad tahay ayaan ogaaday. markaas wuxuu yiri farmaaja dhahaya ninkii oo qabyaaladda uga sheekeeyey markaas wuxuu yiri qabiil ama qabyaalad qabiilku waa sumad la isku wada karta waaye laakiin qabyaaladda baashii la yidhaahdo khayr ma leh sababtoo ah ninba ninaa kaaga sokeeya maanta markaad hawiye tahay ninaa kaaga sokeynayo oo hawiye isdilayaad arkaysaa oo kala baxay haddana waxaad noqotay kaba soo qaad hiraabaad noqotay hiraabkii oo kala baxay ayaad arkaysaa oo isugu isdilaya waxaad noqotay madarkicis aad noqotay madarkiciskii oo kala baxay oo isdilaya ayaad arkaysaa oo ceer aad noqotay ceerkii oo isdilaya ayaad arkaysaa jufadii hoose oo iskala baxday oo wax isku haysata ad arkaysaa marka ugu dambeysa waxay imaanaysaa hal qoys oo anigu hadda hadaan maanta cabdullaahi salaad ahay cabdullaahi salaad ah oo qoys calashaan reer hal oday loo odoygii xitaa nool yahay oo u kala baxay bah hebelood iyo bah hebelood oo isdilaya ad arkaysaa waxaa laga yaabaa marka dambe inay sii kala baxaanay dhahaan isku xigitaan labadaana isku xigtay iyo labadaana isku xigtay in laysku dilo oo da ahaan u kala sokeysa marka qabyaaladdu wax faa'iidaa oo ay leedahay ma leh marka waxba qabyaaladooda dhigaysanina ereyadooda iyo u qaata fan ahaan u qaata insha allah hadii laama ayagu qabyaaladu kama marna oo qabyaalada ayay adeegsanayaan oo wallaahi oo intooda badan insha allah hadii laama aan tusi doono laakiin idinku qabyaaladiisa inuu ku dhisan aadin khayr baan idhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.